Marwo Raxma Cabdi Khaliif oo ah gabadh u dhalatay dowladdeegaanka Soomaalida gaar ahaan magaalada Qabridahar ayaa ku guuleysatay Bakhtiyaar Nasiib uu bixiyo sanadkiiba hal mar bangiga gaarka loo leeyahay ee Wagaagan. Gabadhani ayaa ka mid ahayd macaamiisha bangigaasi waxayna si Bakhtiyaar Nasiib ah ay ugu guuleysatay gaari modelkiisu yahay 2019 oo kuwa raaxada ah. waxayna sheegtay Marwo Raxma inay aad ugu faraxsan tahay gaarigani sida Bakhtiyaar Nasiibka ah ay ugu guuleysatay taasi oo guushani ku tilmaamtay mid u soo hoyatay guud ahaan deegaanka. waxaan ka mid ahaa macaamiisha bangiga Wagaagan muddo 5 sano ah. waxaa la iga soo diri jiray lacago dibadda oo ka qaadan jiray bangiga Wagaagan. kadib waxaan noqday ku guuleystayaasha sanadkan Bakhtiyaar Nasiibkan. waxaan helay gaarigan modelkiisu yahay 2019 ee lagu magacaabo Kia. waxyaabo badan oo kale ka helaysaa waxaad ka helaysaa lacagaha deymaha oo kaleete. waa bangi maxaan ku dhahay deegaanka waxyaabo badan ka bedelay. sidaas anagu kula dareemay ka shucuur ahaan maanta gaari baad ku guuleysatay oo Bakhtiyaar Nasiib aad ku heshay bal ka waran maxaad ugu faraxsanahay gaarigan aad baan ugu faraxsanahay guushana guulani kaliga ii soo hoyatay ma guul shacabweynaha deegaanka Soomaalida u soo hoyatay weeyaan. Sahra Cabdi Khaliif oo ah Raxmo walaasheeda ayaa iyaduna sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay inay maanta ay walaasheeda ay ku guuleysato Bakhtiyaar Nasiibkani uu bixinayo bangiga Wagaagan oo ahayd mid guud ahaanba bulshada Itoobiya ka dhaxaysay oo maanta ayada gacanta u soo galay. waxaa ku guuleystay gaarigan walaashay oo iga yar aad baan ugu hambaleynayaa ma sha Allah. markii nilisoo sheegay inay gaariga ay ku guuleysatay dareen nooca oo ayaana kala farxaday wallahi aad lama qiyaas karo waka ma sha Allah ilaahay ma ka baryaynaa inuu ilaahay u calfo iyada bulshadaba. dhankooda qaar ka mid ah mas'uuliyiinta bangigaasi Wagaagan ayaa Marwo Raxma Cabdi Khaliif ugu hambaliyay gaarigan ay sida Bakhtiyaar Nasiibka ah ay ugu guuleysatay. fursadahan yani waa fursado dhif oo Itoobiya yani muxuu ahaa u dhaxeeya fursadan yani waxay gabadhu ku heshay waxay ahayd lacagta dibadda laga soo diro ee bangigu yani uu bixiyo ee reedka bangiga lagu bixiyo lacagta iyo gabadhu yani lacag baa dibadda looga soo diray lacagta dibadda looga soo diray yaa reedka bangiga lagu siiyay bangiga macaamiil u ahayd bangiga ku xidhnayd in badan bay ku soo noqotay gabadhu marka fursad saabay ku heshay. marka yani way jiraan baawur baa jiray oo baawurkaas yani waxa ugu qalsanaa meesha uu socday baawurka baa jiray baawurkaasna si guud Itoobiya dhan uga dhaxiyay gabadha baa heshay waxa kale oo jiray mashiinaha jiray kuwan dharka lagu maydhaa waxa kale oo jiray mooblaha jiray marka moobladina waa laga helay deegaankeena yani waxa laga helay muxuu ahaa wajaala laga helay moobladii laga helay fridge laftiisa xagan baa laga helay gaarigii laftiisa gabadha baa heshay Raxma heshay oo Qabridahar oo deegaankeena u dhalatay marka yani fursadahan hadda kor inaga nima soo mari jirin marka waa fursado yani marka koobaad Ilaahay baan ugu mahadinaynaa alxamdulillah waan leenahay marka labaadna yani hadda isbedelkan yimid iyo isbedelka yani deegaanka ka curtay yaa waxan yani keenay. si kastaba ha ahaatee Bakhtiyaar Nasiibkani ay ku guuleysatay Marwo Raxma Cabdi Khaliif ayaa noqonaysa tan iyo inta la og yahay gabadhii ugu horeysay ee Soomaali ah oo Bakhtiyaar Nasiib noocan ah oo bixiyo bangiga Wagaagan ku guuleysatay.